الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة واسيرا iyadoo maanta dunida muslimka laga tukaday salaada ciida ciid al fitriga ayaa shacabka iyo masuuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Cerigaabo waxay saaka isugu soo bixeen garoonka daala stadium ee magaalada Cerigaabo si ay u ogaan salaada ciid al fitriga waxana dadweynaha halkaas isugu yimid oo soo buuxdhaafiyay goobtii salaada lagu tukanayay qudbado kala duwan oo la xidhiidha amaanka iyo sidii ay u adkayn lahaayeen u jeediyay maayirka degmada Cerigaabo Ismaaciil Haaji Nuur iyo bara saabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Fali iyo taliyaha qaybta booliska gobolkaasi waxaan leeyahay cuqaasha iyo dadka wax garadka ah iyo salaadiinta iyo boqorrada waxaan leeyahay u jihaysano inaan dadkeena midayno oo walaalayno waa walaalo waa dadooda dhashay waa dad muslimiina aynu inagu horseed u noqono bulshadu waxay raacdaa qiyaadadeeda ama hoggaankeeda aan noqono hoggaan iyo qiyaado dadka u hoggaamiya dhinaca toosan waxaan leeyahay meelaha ay shaqooyinka yaryar ka jiraan oo ayaabaha ka lagu taagnaa waxaan leeyahay aan u soo jeesano dhinaca nabadgelyada oo guud ahaan sheekh iyo waayeel iyo hoggaamiye dhaqameed iyo dhalinyaro iyo bulsho iyo haween iyo dhalinyarada wax o dhan baan ka shaqeyno walaaladeedii soonkii salaadii allah inaga aqbalo ilaahay waxaan u rajaynaynaa inuu nagu bedelo dambigeena dhaafo jafurfurdaysa uu na geeyo saasay muyaaqabayna arrintana waxa kaadashay nabaddaa hanabeed gacmada isugu geyno ala xumudinaysano an ilaahay ka baxno haddaynu nabad weyno tukanna mayno xorobana mayno khayr naarki mayno war amniga inaynu adkayno amniga innaga ayaa ku nool nabadgelyada dad islaamba baynu nahay maalin walba waxaa soo dhog noqonaysaa shaqaaqo arrinta ceelaf weyn waa ogtiino sanad iyo dheeraad baa ciidamadu ay joogeen ilaah iyo iminkana inay yar baan been xabad ka ridaya haddana dadkii oo dhan baa wada ridaya waarka waantooba reer Sanaagow haddii aad tihiin gaar ahaan degma ceelaf weyn kadib markii salaada ciida ee halkaasi lagu tukanayay laga soo dareereyna waxaanu codbaahiyaha la dhex qaadnay qaybaha kala duwan ee shacabka magaalada Cerigaabo iyadoo hawadana ay sumariyeen salaan iyo hambalyo waxaan hambalyeynayaa ummadda muslimka oo dhan meel kasta ay joogaan kuwa dhammaan soomaalidu meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciidka ciidkiisa farxad ku ciida mar labaadka waxaan hambalyo guud u dirayaa dhammaan shacabweynaha ku dhaqan Soomaaliland gaar ahaan shacabiga ku dhaqan gobolka Sanaag waxaan leeyahay ciid mubaarak shacabka Soomaaliland madaxweynaha meel walbay joogaan gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Hargeysa walaalahay aabahay iyo intii magacaygiiyo muqaygiiba taqaan muslimiinta meel kastay joogtaan kulli caam waantum bikhayr ilaahay ciidan ciidiisa hanu gaarsiiyo farxad iyo bashbash iyo barwaaqayna waxaan halkan ka salaamayaa munaasabadda ciid alfitriga dhammaan muslimiinta oo dhan iyo dhammaan reer Cerigaabo dukaanka cilmi elektronik qiimo dhimis ballaadhan waanu idiin sameynay waanu ku soo dhoweynaynaa hambal iyo hambal kulli caam waantum bikhayr halkan tahniyad farxadeed oo ciid alfitri ah waxaan uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah ciid mubaarak ciid wanaagsan ciid alcaafiya halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan baan gaar ahaan Cerigaabo waxaan leeyahay kulli caam waantum bilkhayr ciid mubaarak ciid mubaarak dhammaan maanta muslimiinta oo dhan baan salaaminaa gaar ahaan reer Sanaag ciid mubaarak ciid mubaarak qaballahu minna wa minkum misaal xamaal waxaan hambalyada ciidda aan la wadaagayaa dhammaan bulshada islaamka ah gaar ahaan bulshada soomaaliyeed ee dadweynaha reer Cerigaabo waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo joogaan khaasatan waxaan ka salaamayaa ardayda iyada oo ku kala sugan Nairobi Ingiriiska Sacuudiga ee Soomaaliya goboladeeda kala duwan ciid mubaarak ciid mubaarak ciid mubaarak dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel ay joogto gaar ahaanna waxaan salaamayaa oo aan lahay ciid mubaarak wa antum bikhayr ummadda reer Soomaaliland aan aad u salaamayaa maanta ay tahay yoomal ciid yoomal faraxa oo aad ummadda islaamka xaggeeda uga leh ee waxa weeye muhabbo iyo nasteexo ummadda islaamka ah meel ay joogtaba ilaahay waxaan ka baryayaa
sanadka sanadkiisa bisha bisheeda in uu nabad iyo nolol iyo barwaaqo uu inagu gaarsiiyo waxaan hambalyeynayaa guud ahaan umada muslimka meel kasta ee dunida dacaladeeda ka joogan waxaan si gaar ah u salaamayaa guud ahaan umada muslimka gaar ahaan umada reer Soomaaliland asi kastaba taa ciidan ayaa la oran karaa waxa ciidii hore kaga duwan tahay kobaca ku yimi bulshada magaalada Cerigaabo Cabdiraxmaan Axmed Ilsaar Star TV magaalada Cerigaabo